muddo shan sannadood ku dhowdhowna waxaan ku yidhi dee midhiihuu ku jiraa waagii baryaba waa la sheegayay marka ee sanamnimona ay dalka ku haystaan maxamed kaahin iyo muuse biixi waxa weeyaan mujaahidiintii xulka ahayd dalka u soo halgeynteena saa dayacaad ugu dhibanayso dee waxa weeyaan ceeb hodhay garan maayo anugu innaa lilaah wa innaa ilaahi raajicuun kullu nafsu daa'iqatu mowt maanta waxaynu joognaa aaskii mujaahidkii weynaa jaamac ismaaciil nuur oo loo garan og yahay jaamac qarash maanta waa ilaahay baa oofsaday halkii loo badnaa buu tegey waxaan ka tacsiirinayaa dhammaan caruurtiisii ehelkii qaraabadii mujaahidiinta somalilan iyo guud ahaan ummadda reer somalilan waxaan leeyahay ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo asagana sakaraadkii dhaafiye su'aasha ilaahay hau fududeeyo sidaa la sheegay mujaahidku wuxuu ka mid ahaa mujaahidiintii waaweynaa ee qarankan aynu maanta ku naaloonayno dhiiggoodii iyo wakhtigoodii u soo huray oo u soo guureeyey haddana aan ka helin daryeelkii loo baahnaa ilaahay baynu u weydiinaynaa wixiiay ifka ku waayeen inay aakhiro ku helaan insha allah ayaynu ilaahay uga baryaynaa mujaahidka sidaa la sheegay dee mujaahid weyn buu ahaa intaanu dhiman waxaynu arkaynay asagoo dee la hadlaaya maxamed kaahin maxamed kaahin dee kolley intaanu dhiman wuu is-xasuusiyey muuse waxaan isleeyahay kursigu ku mashquulo malaa mujaahidiinta waa ilaabeeye maxamed kaahin hadduu maalintii ugu dambeysay la hadlay waxay ahayd maanta inuu halkan inala joogo maysa dhicin asagii maanta waa dhintay oo dee halkii ilaahay baa gurigiisii geeyey ilaahay baynu u weydiinaynaa jannatulfirdowse waxaase dayacan intaa iyo in ka badan waxaynu xasuusinaynaa ummadda somalilan inay dadka mujaahidiinta ee soo halgamay ee maanta u badan dadka tabaalaysan inay ka warhayaan haddii intii ay markii hore isku mujaahidiinta ahaayeen hadday maanta waddanka joogaan oo aanay xusuus badan hayn waxaan isleeyahay uun taariikhday malaa ku lahaayeen halgankuun baa wax iska kooban ahaa marka qofkuna haddaanu halganka uu magacuun ku sheegta laakiin aanu joogi jirin dee wixii uu qofka uu ka warhayaaba way iska koobnaanaysaa ilaahay baynu baryaynaa innaa lilaah wa innaa ilaahi raajicuun innaa lilaah wa innaa ilaahi raajicuun halkan maanta waxaynu joognaa aaskii jaanqarash baynu joognaa jaanqarash waxaanu ahayn rag saaxiiba baanu ahayn ee sanamta wax yar buu xoogay in badan xoogay buu iga soo horreeyey aniga maalintii uu soo dhaawacmay ee ay jeelka jabiye raggii daalaca ugu yimi ayaan ka mid ahaa jaamaqarash waxaa raggii hormuudka u ahaa islam ayuu ka mid ahaa raggii jeelka jabiye buu ka mid ahaa raggii isaga iyo ninkii kalena nuurfaandhe ay ku dhaawacmay jeelka madheera ayay ka mid ahaayeen labadaa ninba ugu horreey waxa sanam wax bada ay ku dhacdo dhaawacmay maantana aaskiisii khiyaar fara badan iyo ummad badan baa iskugu timi aad iyo aad baan ummadda uga taxsiidaynaynaa jaamac ismaaciil nuur ilaahay naxariistii ha ka waraabiyey annagu suu kacaan baanu ahayn isku daa baanu ahayn meel baanu ku wada kacaan markaanu kornay ee aanu 21 jir iyo meelaha ahayn anna magaalaan galay isna geelu ku haray markaa u dhowre 11 jirkaahay uu geel jiri ahaa military buu ahaa ninkaas wax ilaahay geliyey bay ahaayeen waxan military buu ahaa kabacdigii uu galay snmta markii buurta lasoo galay anigu ninka la yidhaahdo xayd iyo lixle labadaasoo burco ku jira ayaaba raashinkan geyn jiray anigu buurta ku guri jiray oo halkan tuuladan yahay deri maraaya ayaa lagu rogi jiray 100 dabeerood kabaalaysan baan meesha ugu ban jiray isagu markaa jaamac buurta ku jira 100 dabeerood kabaalaysan oo sida dadkaa u toban gaadhiga markan ka rogo 100 dabeerood baan raashinka la saaraa dabeedna buurta ula yaca waa intii aan jeelka la jibin ee kaydka la dhigayey
isagu ninka waxaa loo geeniyay ee kala rugayay ee buurta wax ku gurayay ee kala nadaaminayay marka halkaas uu isagu deeyay haystay buurtu haystay ilaahay qudradiisa labadaan labada muraadooda baar soo la yagu sitaa ayay gaariga soo raacan saddex muraadooda beer soo laanu sidana istoobta burcaanu ka soo baxnaa haddana waanu ku noqonaa wax kale nala socday dowladda ogeyd inuu xoog gaalahayd inuu ogeydna deeb dhulka joogtay ilaahay ninkaas ma dayacmin ma dayacna imika si wacan buu imika u dhintay qaar baa cidlahaad ku cunay oo la mid ahaa waana cidna aasin kan eheladdiina waa aastay muslimkii ilaahayna waa kaa masaajidka uga duceeyey anigu dowladii xaggeeda ku baydhi maayo nimankii saaxiibadii raashin marka helen dee dubuma eegin mid halkan ka hadlaya iyo mid maqanba dubuma eegin nin waliba xeeradii uu helay yunbuu ku gamay ila waa la ogaa inuu jiifay mid waliba xeeradii unbuu ku gamay war xagguwa saaxiibkeen halkaasuu jiifaa nin yidhi male dee markaa maanta mana dayacmin si wacan buu dhintay saacaddiisina wuu dhintay aas wanaagsan buu helay waxa ummad ogeydeen baa u ducaysay oo ku tukatay ilaahay naxariisii jannaha siiyo ilaahay uu naxariiso jaamac ismaaciil nuur daawuud oo ahaa mashaahid snma annagu waxaan isku ahayn guutadii lixaad loodhan jiray ee isku dirta ganayd ayaanu isugu nimay halkaasaan isku barannay runtii wuxuu ahaa nin aad mujaahidnimada ugu fiican jaamac qarash taariikhdiisa aad baa looga sheekeeyey waxa kaloo aan odhan karaa muu ahayn jaamac qarasho keliya bahdoodo dhan waxay ahayd mujaahidiin bay ahayd shaacuurba walaalkii ahay hargeysa ku dhintoo mashaahid buu ahaa calidalab baa ka mid ahaa oo wuxuu ku dhintay eriya sheekh runtii waxaan odhan karnaa bah waxay ahaayeen mujaahidiin isagoo keliya mujaahid muu ahayn annagu halkaasaan isku barnay guutadii lixaad baana kuwa tirsanayn jaamac qarash inaynu aad isu naqaanaa runtii ayuu ahaa nin aad u wanaagsan buu ahaa ku tafa buu ahaa mujaahidnimada iyo halganka dubuxoraynta dalka runtii waxaan maanta halkan ka sheegayaa in uu aana mar qura aanu ka helin saaxiibadii oo ka tirsan maanta xukuumadda gacanta ku haya wax daryeela muuse muuse biixi iyo maxamed kaahin runtii mar qura ninkaas wax daryeela kama helin waan ka xumahay isagoo mujaahid ahaa oo ay si wacan u garanayaan oo ay maanta iyagoo mujaahidiina kursigii xukuumadda dal gacanta ku hayan wax gacana ku haya waan ka xumahay ninkaasi wadarxumo maanta ugu dhinto hargeysa runtii si wacan baa loo aasay so nin hore halkan ka sheegay qaar kale oo dee bannaan ku dhintaba way jireen isaga maanta si wacan baa loo aasay laakiin waxaan sheegaynaa inaanu wax daryeela ka helin xukuumadda nimankii maanta gacanta ka hela saaxiibka ahaa ee saaxiibka ahaayeen taariikhdana insha allahu dib baan uga sheekeyn doonaa taariikh fara badan buu lahaa jaamac qarash oo aan halkan lagu soo koobi karin ragga qaarna ay ka sheekeeyeen kalabadh iyadoo urursanna dib baan kasoo sheegi doonaa jaamac ismaaciil adeerki buu ahaa allahu naxariisto annagana ilaahay imaan iyo imaan saar oo ilaahay naga siiyo waxaan leeyahay oo maanta laba kaariil masaaciil waxay ku dhinteen intii kale halgankii eslam nin daryeel naga haysta iyo agoon daryeel naga haysta midna mali jamridu somalilan xun maanta ka codsanaya in hoosta naga waayo assalaamu calaykum waraxmatullahi maxamed innaa lillaahi wa innaa ilaahi raajicuun innaa lillaahi wa innaa ilaahi raajicuun kullu nafsin daa'iqatu lmowt maanta kulley waxaanu joognaa sidaa wada arkaysaan aaskaa qaran ee loo sameeyey mujaahidkii jaamac ismaaciil nuur jaamac qarash waxaanu leenahay ilaahay qabriga ha waasiciyo ilaahay qabriga ha u nuuro aaskaa qaran ee maanta dee arkaysaan shacbigii reer soomaaliland ay wada joogaan kolle waxaa ka maqan dee mujaahidiintii waddanka madaxda ka ahaa ilaahay idamkii waxaanu leenahay waynu arkaynaa dad badan oo dayacan oo aad iyo aad ugu dayacan dalka xeeradiina gacanta waxaa ku haya maanta nimanka madaxda waddanka ka ah mujaahidiinta ah marka jaamac oo kale uu dayacan yahay ee ustaan oo kale yahayna maa haddee waxa weeyaan in la hakrado isaga iyo kuwa lamidka atoona in la hakrado maaha xeeraday gacanta ku hayaan waa xeeradii la wada lahaa somaalilan wada lahayd waxaanu leenahay mujaahidiinta inta dayacan iyo inta madaxda qaranka ahee dayacan iyo inta muwaadiniinta ahee dayacanba waa la isweydiinayaa aakhira haddii ilaahay ka dhigo nin walba waxaad gacanta ku hayso ummaddaa xaqa u leh wuxooda ka sii baan leeyahay haddii alla yidhaah
هلا إلاليو عدالة دنا هلا إلاليو ما ده حدك عنده كوه هيسا ما أنت وضنك الحكومة دك عنده كوه هيسانا وحن لا يحي شام عواد إنتي الله هون حريستو إنت كلا إفرها بدنا ديعا الدلك يدتك بوح كل مزول كأه مجع هرك صالها منفع عن كقبين عدالة ده هلا إلاليو عدالة ده الله يلاليه والسلام عليكم ورحمة الله. عم مك مدة شمس النضوض كله دونا وحن كوري دم بديه وكثير واجي بريبه ولا شيء جاي. مركا يا سلام نمنا عيدلك كواهستان محمد كهني يوم مصبيح وحويان مشاهدين تي حلك هيدا دلك وسه الجنتين الساعات يعادوا كل ما نسوا. توا حويان عبوا هذي كرما يانوك وعنا ده بالله يا هاي. دتك أنت داير كاه يا سلام لقيه مية وحويان سومالي لانا. iyo wax weeyaan eheladiisi iyo dadweynaha waan ka tacsiyeeynaa isagana ilaahay qabriga uu nuuro waxaan u baahan yahay dad ducaan maanta uu ducun buu baahan yahay wax kale oo yaala ma jiraan qaybo badan rag badan oo deen lamid ah oo dhintay oo waxan kuuriyaga sida yacadada yacadada ku dhintay way jireen Umar ka finish baa kamid aha wax weeyaan haday beedinka leedhan cada kamid aha waxa kamid aha haday la yiraado in demiya waxba tirin kar maayo waxa weeyaan rag badan oo saawday yacmo kale oo miiska laga soo qaadin way jireen wax tarna u baahna laakiin maanta kanbaynu askiisa joognaa ilaahay qabriga allah uu nuuro inagana samiriyay iman allah inaga siiyo kullu nafsin dha'iqatul maut qof kasta uu dhimanaya maalintiisu dhimanaya jaan ahmed nuur jaan qalash سامع اسماعيل نور او كم بدها مشاهدين تي دلكن حريجي سدال شاغينا ها مشاهدين تي ريسي حبد اي كو دعدو هلكن كو سو هلغمي ما انت وهاي هيد اسكيسا ان انت قرن كو كوينيو وهاي هيد دلك واحد حكومه و قودن حي كو دودا ان مشاهدين يي أنت واحد هاي مو صينو شو يا بهذا أسك إلى هون حريستو شامع إلى هاي كانت الفردوسة كورابيو إلى هاي قويس كيسي يقرنكا يي مشاهدين تي ولا صوت دقا على ما يبع سمير يي مراكسية تاريخ ديسي ولياشا مشاهدين تابك الشيكي شاما بحكو سنتين ياي هلقا كي سمالي لان يدو حرين تيدي با وضط كي ضي عاول انتاي يسو هلقا مي إلهي هاو نحاريست إلهي هاو نحاريست إلهي بكيري دونا بالبوت كيسي إلهي قبرك هاو نورو عينو دعينو كل نفس ذائقة الموت قويس كيسي يأي هلدي يأي غراوضي يأي مجاهدين تي غران كامر لواد بانك تحسيدين إياه إنا لله وإنا إليه راجعون إنا لله وإنا إليه راجعون إنا لله وإنا إليه راجعون شامع إسماعيل نور شامع خرش وحوها مشاهدين تي هالجماعي غير سومالي لان تعب كدير يهلق كدير سوق علي تاريخ ذا كوسنتن وهو يتاريخ دي سنة وكاو كشي كيني رجع يسكولات كهاين شخص تنتي قيمة قيمة بندلكن كلها أيوها ما أنت نقطة مالين تيسي ما أنت وحبوبة هي بدين لود عيو إلهي وحنا قبرينا إنه جنة فردوس على جيو إلهي وحنا قبرينا دم بيجي سير دافو إلهي وحنا قبرينا إنه دمان وحي دم بي إلهي سبحانه وتعالى ديو دين تشوقي ولهاين إلهي كم صح حال دلك كدوه إلهي وحنا قبرينا إنه شن ديسا يو رحمة ديسا إلهي دحقليو أنت كبعدنا شامع وسيدا وشاقي مش رحمة حوينه وحيد ما أنت إن أنت نكوين مقعيس يا تاريخ دي سباعي كلي هين آسكيسة قرادة شوكتا حكمكا دولد شوكتا آية هاية نسكولاتكا آية وذا شوكين أما أقول تغيي ماشا وحيا هيديني ما أنت إن تنكوين إيان إن وحوي تاريخ دا شاع ما أنت إن لياهدو عدلا لغا سوق هذا رنتي ما يقروح بدنين وحان لأن هاي إلهي سبحانه وتعالى ونحرس تدكي وكرنتي إيو دمان dadka reer Soomaaliland ba ilaahay subhanahu wa ta'ala sabr iyo baan ka siiyo allah uu naxariisto inna lillahi wa inna ilayhi raji'un in chaam isbaal noor chaam qaras ama chaam isbaal fuu ilaahay naxariisto janaa ka waran
anigu waxaan dadkii jaamaca ku akbar baaray ilaa iyo maalintuu srm gelayay waan garaya. Jaamac keligii maaha in isbacal fiina la dhahaa, waxaan haddii aanan qaldanayn caailadda ay walaalaa yihiin iyo caruurta sii dhaleen ku dhibatay halganki, waxaan isleeyahay tobaneeye kama yara. Wuxuu ahaa qoys halganka ku suntam yuu jaamac ka mid ahaa, oo runtii dadkii diraa ka mid ah, dadka diran ayay ka mid ahaayen waqtigii halganka. Saalaga dhawaajiyeyna waa wuxuu operationkii Mandera ee lix la hogaaminaya ilaa naxariista ayuu ku dhaawacmay. Waana raggii ugu waa ninkii ugu horreeyay gudaha ku dhaawacma, isagii iyo ninkaa kale imika mujaahidkaa kale ka dhawaajinayay. Ilaa intaa taariikhdiisa waa la soconay. Waa dadka qarankan dhiiggooda iyo waqtigooda u soo horay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu dhammaan dadka caayladiisii iyo qaranka Soomaaliland samariya baan ka siiyo. Waxaana laydhahaa gabay cali siguley ku jirtay geerida horteed, haddaynaan geesiga aqoonsan goblan weeye Soomaaliya ee garashadaadi, dee ninkaa geesigii uu dayacnaayn badan qarankii uu soo halgabayna runtii dee kama warhayn. Iyadoo weliba maanta dee SNM raggii hogaaminayay ay dalka haystaan, haddana inay mujaahidiintii SNM maanta dayacmaan waa ayaan daro. Runtii ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu qoyskiisii iyo caaladiisiiba cawl naq siiyo, isagana jannatul firdowsa ka waraabiyo. Inna lillaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Mujaahidiinta iyo mas-uuliyiinta kale aaska jooga iyo shacabiga jooga oo dhammi way ka hadleen taariikhda Jaamac Ismaaciil Kharash. Waana taariikh caan ah oo la wada garanayo. Qofka SNM-ta ahaa ee aan jaamaca garanayninna haddaanu dhulku joogay dhul ka fog oo aad uga fog ku noolayn u malayn maayo inuu jiraba. Jaamac iyo kuwa kale u dhintay duruufta ku dhintay mid la mid ah waxaynu ka tacsiyadaynaynaa halgankii, ilaahayna waxaynu uga baryaynaa naxariistii janno inuu ka waraabiyo ummaddooday u soo halgameen. Taariikh wanaagsanna way ka tageen. Waynu naqaanaa in lagu faano burcaa la soo galay. Waanu naqaanaa in lagu faano SNM-tii baan ahaa. Waynu naqaanaa in lagu faano madheeraa la jabiyey, birjeex baa la jabiyey. Marka ay duruuftu joogto maanta waxaynu joognaa aaskii jaamac, ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Qaar la mid a oo duruuftii uu ku dhintay mid la mid a ku jira ayaa dalka oo dhan wadhan oo maantadaa u baahan in la dabaqabateeyo oo ku naafoobay oo wax yeelloobay oo agoontoodii ku dul koraysaa iyagoo aad u dayacan oo nool. Qofna intii Ilaahay u qoray lagama baajin karo, laakiin dadaal baa meesha ku jira. Dadaalkana intay isu damqataa waa inta dad iyo dal iyo dhaqan iyo wadaagta iyo taariikh wadaagta. Taariikh halgan inta wadaagta waxaa loogu canaananayaa waxay ahayd inay xusaan, inay xasuustaan, inay markay ugu yartahay aaskiisa ka soo qayb galaan. Markay ugu yartahay waxaan ku canaanan mayna cidnaba, laakiin waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inuu maanta wuxuu u baahan yahay duce ayuu naxariistii janno ka waraabiyo.